madaxweyne xaaf ayaa sheegay in lala xisaabtami doono ciddii soo saartay liiska xildhibaanada looga dhawaaqay dhuusamareed. dhanka kalena xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug ayaa maanta lagu dhaarinayaa dhuusamareeb. waxaa wararkaasi inoo haya wariyaheenna Rijaal Cabdi. war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka galmudug ayaa lagu sheegay in lala xisaabtami doono ciddii soo saartay liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ee guddiga farsamada maamulo sameynta galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay shalay kaga dhawaaqeen magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug. war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in been abuur uu yahay ay yihiin xildhibaanadaas islamarkaana aysan waafaqsanayn hanaanka dhismaha maamulka galmudug, isagoo ugu baaqay bulshadana inay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo lagu hadlayo ayaha maamulka galmudug. war saxaafadeedka waxaa lagu cambaareeyey islamarkaana lagu sheegay in ciddii falkaasi ka dambeysay galmudug ay la xisaabtami doonto, iyadoo sidoo kalena dhammaan shacabka reer galmudug sida odayaasha dhaqanka, culimaadiinka, waxgaradka, aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta laga codsaday inay u istaagaan badbaadinta maamul goboleedka galmudug, maadaama ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hareer martay hanaanka lagu dhisay maamulka galmudug. madaxweynaha maamulka galmudug ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug, halkaas oo uu ka wado olole ka dhanaa qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wado magaalada dhuusamareeba. sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxa ay sheegayaan in hadda halkaasi ay ka socoto munaasabad la doonayo in lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka galmudug, kuwaas oo shalay lagu dhawaaqay 83 ka mid a halkan weli la soo magacaabin 6 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug, waxaana lagu wadaa in xildhibaanadaasi maanta la dhaariyo si ay u gudagalaan howlaha kale ee doorashada guddoonka baarlamaanka. iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in doorashada galmudug ay kusoo gabagabayn doonto bisha Januari. soomaaliya ayaa qarka u saaran luminta xaqa codeynta golaha guud ee qaramada midoobay. tifo ayaa inoo haya qodobkaasi faahfaahinta ku aadan. afhayeenka qaramada midoobay Sifaane Dujarric ayaa kaga dhawaaqay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka in Soomaaliya ay ka mid tahay 7 dal oo ay qaramada midoobay oo qarka oo ka mid ah qaramada midoobay oo qarka u saaran inay waayaan xaqa codka golaha guud ee qaramada midoobay. afhayeenka waxa uu xusay in sababta ay tahay bixin la'aanta dhaqaalaha xubinnimada ay leedahay ay la daaheen, waxaana uu sheegay in dalalka ay ka mid yihiin Comoros, Sawa Tama and Principal ay go'aansadeen Oktoobar inta ay laga gaarayo in codkooda ay ilaashadaan ilaa iyo bisha Sebtembar ee soo aadan. golaha guud ee qaramada midoobay ayaa ka kooban 193 dal, waxaa kaloo ka mid ah dalalka arrintan ay saameynayso dalka xiisadaha siyaasadeed ay la degeen ee Venezuela iyo sidoo kale waddanka Lubnaan. xeerka qaramada midoobay ayaa dhigaya in xubintii muddo 2 sano bixin weyda dhaqaalaha aanay ka codayn doonin golaha ammaanka ee qaramada midoobay, codkeeduna uusan shaqaynaynin. dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka lagu dhawaaqay in qarka ay u saaran tahay in ay lumiso codeynta qaramada midoobay. waxaa la siiyey digniin ku aadan inay ka soo jawaabaan ama ay soo gudbiyaan caqabadaha haysata maadaama uu waqtiga uu ka sii dhacayo. aqalka sare ayaa maanta akhrinta koowaad mariyay sharciga doorashooyinka qaran. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya. xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ay hore isu meelmarsiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. guddigii ku meel gaarka ahaa ee doorashooyinka uu magacaabo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Muuse Shaah Cabdiraxmaan ayaa horgeeyey sharciga doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. cabdullaahi abuukar xaaji injineer carab guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka oo golaha aqalka sare u akhrinaya sharciga ayaa sheegay in guddigooda uu doortay nidaamka aqlabiyadda islamarkaana meel iska dhigeen nidaamka liiska xiran maadaama maamul goboleedyada ee dalbadeen sharciga doorashooyinka ee haatan doodiisa socoto. ayuu sheegay in guddoomiyaha inay ku timid in lagu gudbo 4.2 loona gudbo nidaamka xisbiyada badan. haddaba si looga guuro mustaqbalka hanaanka waxku qaybsiga 4.5-ka
loona gudbo hanaan xisbi ku dhisan lana gaaro doorasho qofii cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan. Xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxay soo celisay hindisi sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah golaha shacabkan usoo gudbisay 2 Maajo 2019 si loogu aasiyo. Mudanayaal, si loogu gungaaro waajibaadka shaqo loona fuliyo waajibaadka loo gudbiyo guddiga, wuxuu sameeyey xog iyo tala aruurin ballaaran isagoo tashiyo la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Shaqada guddiga waxaa ka mid ah inuu dhageysto dhammaan cidda ay quseyso stakeholderiska sharciga iyo cid walba oo looga maarmin tayeenta sharcigan, oo ay ka mid yihiin guddiga madax bannaan iyo doorashooyin qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka banaadir, dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, hay-adaha amniga, wakiilada xisbiyada siyaasadda, odayay dhaqameedyo iyo xildhibaano qaar oo kasoo jeeda Somaliland, kudada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka, daladaha waxbarashada iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Senator Maxamed Amiin Shaw Cusmaan, gudoomiyaha guddiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka qaranka ee uu magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in guddigooda ee sharcigan ay la tashiyo kala yeelan doonaan dadka ay quseyso ayna horkeeni doonaan golaha aqalka sare si arrinta labaad iyo saddexaad loo marsiiyo. Annaga dhankeena guddiga mas-uulka ka ah ee loo doortay in ay arrinta doorashooyinka iyagana uga ka baaraan degaan ee golaha aqalka sare, waxa aan ku faraxsanahay in sharcigoodu soo gaaray waqtiga ugu habboon ee aan runtii soo gudbi doono. Tala iyo tusaale iyo cid waliba oo kulana runtii ay laga maarmaan u tahay in lagala tashadaan aan kala tarashi doono, anagoo raacayna xeerwasaadka golaha aqalka sare iyo sida shuruucda ansixinteeda loo maro. Waxaan rajaynayaa in aan doorkaas u kasoo bixi doono guddigan oo diyaar u ah in runtii isaga oo tixgelinaya duruufaha khaaska ee dalku maraya iyo baahida loo qabo sharcigan, in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu xulgudi doono haddii Ilaahay iraado. Markii aan soo dhamaysano howlaha laga maarmaanka u ahnaa, aan isugu soo laaban doono golaha iyada oo akhrintiisa labaad markaasi ay bilaaban doonto, sidaasna uu sharcigu u gudbi doono xeerka xiga haddii Ilaahay iraado ee saddexaad ee ugu dambeeya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in si degdeg ah ay ku meelmarin doonaan sharciga doorashooyinka qaranka maadaama ay soo dalbadeen dadejintiisa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulan ayaa boosaaso waxa uu ku dhex maray madaxweyne Dani iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa kulanka iyo wararka ku aadan inoo haya warsoosaarahena Duur Maxamed Cabdi. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, ku wada kulmay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Dani oo labaduba maanta tegay magaalada Boosaaso. Saciid Dani ayaa ka baxay magaalada Garoowe halkaas oo laba habeen ka hor uu uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay marka xilka madaxweynaha Puntland loo doortay. Muqdisho waxaa ka baxay safiirka dowladda Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kulan kooban ay ku yeesheen diirada lagu saaray khilaafka Dani iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo budjig u yahay doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020. Saciid Dani ayaa gabi ahaanba qaadacsan sharciga doorashada oo hadda hor yaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horena ay u soo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaana sidoo kale Dani uu diidan yahay sharciga batroolka oo labada gole ee baarlamaanka ay meel mariyeen saxiixa madaxweynahana sugaya. Dani ayaa labada sharci waxa uu sheegay in la tashiyadii ay mudnaayeen aan la marin si gaar ah Puntland, waxyaabo badan oo shuruucdaasi ay ka qabto ilaa iyo hadda aan lagala hadlin, taasina ay u muuqato in madaxda dowladda federaalka si gaar ah ay iyagu u meel marsanayaan shuruucda ay rabaan kuwa iyaga u daneynaya, sidoo hadalka uu yidhi taasina aanay suuragal ahayn in Puntland duduub ay ku qaadato. Beesha caalamka ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee saamiga siyaasadeed ku leh siyaasadda dalka waxa ay ka dhaadhicinaysaa in laga maarmaan ay tahay in doorasho xaq iyo xalaal ah ay waqtigeeda ku dhacdo kuna qabsanto
iyadoo hogaamiyaasha xisbiyada ay hore ula kulmeen. Sidoo kale waxa ay beesha caalamka wakiiladeeda ay la kulmeen madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin Puntland ayaa si cad meel uga istaagsan sharciga doorashooyinka qaranka, iyada oo diidan madaxweyne Dani ayaa la filayaa, iyo sidoo kale Donald Yamamoto kulankooda oo diradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo si guud khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo Puntland in ay ka wada xaajoodaan, isla markaana ay war soo wada saaraan. Inkastoo xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Puntland uusan faahfaahin dhab ah ka bixin shirka, haddana ila kududhu waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadlayaan khilaafka xidadaysta ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaala. markaana akhbaaraadka caalamka, Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday in dib loo bilaabo wadahadaladii ay la lahayd Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inaysan ku laaban doonin miiska wadaxaajoodka iyada oo ay ku salaysan tahay ee keliya xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya hogaamiyaha.